قار كمي دا حل ديبان ندا وح قرد كي يوضياشا كسوچي دا ديگان ندا حيبها قوبل كساناقاي كابلا بانتاي قاطشا دا كار كا عد بحياشا سومالي لان ومان تا ورباهين تا كلها اللي يقودا مقالا دا عير قابو ايا وحي كوميشن كا دورشوين كا سومالي لان كا عد سدين ان متدا قاطشا دا كار كا عد بحياشا لو كردية اسلامر كاسينا وقت تيغاوسي يي كوميشن كواني كوفي لين هاتان وحي نصيدو كلا وضياشا نيا حل ديبان ندا نفافاهين كا بحيين دروفاها كيني ان وقت دير يالو باهدو ايغو شيغي ان متدا toban cishaa oo komishanku ugu kordhiyo waqtigii hore iyagoo arimaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii kamid ahaa si goobahan 13 ka goobooda ee gobolka Sanaa kamid ah ee sanadiiqda la dhigay aan goobahaas oo ah goobaha heebaha markii hore ee diiwaan gelin laga gelayay kaarka waxay ahayd in waqti xagaab ah codkoodu wuu dhinaa oo duruuf baa jirtay maantana duruuftii duruuf لماذا باترت دروفتي هو رشقيان دروفتا وعد ودن كان أولي جاي وحنا لنا هاي دتك وحي كعبنا يان هاي حليين هن لو كردي وما دلوا ترى عدل ولا ترى إن طبعا عشان لا قدرة مركان وراء أنو حل بان نظر نهاي مركان نهاي مسلادين تا مركان عقاشة يا لما ما بقول تدا لما هل كان يسوق تي مركان نارك دروفتا إسلام يعني وحنا قرنا وحنا إسلام قرنا إن شن تعيش وحبك يسوق تجرين oo boqolkiiba 70 aan lagu qaadan karin kaararkii lagu dadkaana ku qaadan karin waana ku hanan karin sida darteed waxaan leenahay commission ka codsanayna iyo dawladdaba waxaan ka codsanayna in muddadan loo kordhiyo oo goobaha 13 ka goobad loo kordhiyo muddada ayaan codsanayna marka ka geedka maanta jooga iman kari maayo waxaad moodaa inuu dardaarankii dadkaba arig xooli u wareegado maanta meel xunbay ma harsanaysaa tahna loo kordhiyo 10 ka casho duruufaha dartood goobaha qaarkoodna waxaan warbixinta ku haynaa inaan ilaa hadda kaarba laga qaado dadkiina mid haddii laba leeyahay de mid guuraya iyo mid god ku jira iyo mid de abaartiiba aan wali xaqna aan u dhicin u yahay sida ugu macquulsan muddada ugu macquulsan ugu haboon ee dadku wax ku heli karo la kordhiyo 13 ka goobood ee xeebta ilaa hadda kaar lagama qaadan qaar 10 laga qaatay qaar 20 laga qaatay bay isugu jiraan wixii kale waa hareen dadkii ma joogaan waxay ku jiraan buuraha anagu waxaan doonaynaa markaa in commissionku uu arrinkaas dib ugu noqdo in naloo kordhiyo isu soo noqdo muddadana anagu waxaan ku kordhinay 10 casho uu yaraan haddii dadka wax loogu dari karana waa u baahan yihiin dantuna waa ku jirtaa commissionku inuu noo kordhiyo xilliga kaar bixinta waayo saaka waa layla soo hadlayay cishiida laygala soo hadlayay ciidima joogto kubishinkiina waa joogaa dadkii kuwii qandala u guuray iyo kuwii u guuray doogii dambe u guuray galbeed baa dadkii u qaybsan yahay waxaanu doonaynaa in jaanisna la siiyo aanu kaararka ku qaadano wax kale la qaadan mayno asalaamu calaykum 13 ka sanduuq duruuf adag bay ku soo beegmeen xilli abaartina laga soo kabanayo doog roobkiina curtay waa la isleeli waayey waana la isbixi waayey waana loo bixi waayey waxaanu ka codsanaynaa kubishanka inay noo tixgeliyaan codsiga oo ay si wanaagsan noogu tixgeliyaan 13 goobood ee xoobaha ee la isbixi waayey la kala guuray in naloo kordhiyo saasaan u xilsaynaa oo cod dheer ku leedahay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyr gaabo